dadyowga dunidu waxay la tacaalayaan sida ay u xakamayn lahaayeen cudurka coronavirus oo adduunka farabaas ku haya, kaasi oo saameynta ban ku yeeshay guud ahaanba adduunka. Ilaa hadda waxaa la leeyahay dawada rasmiga ah ee cudurka coronavirus. Warbixinteenani waxaynu ku eegaynaa Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu guddi u saaray ka hortagga caabuqani coronaviruska. Guddigaasi ayaa haddaba soo saaray amarro iyo qawaaniin ay dhammaanba dul dhigeen shacabweynaha Soomaaliland, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in dhammaanba la xidho goobaha waxbarashada, isu imaatinka bulshada la yareeyo, goobaha lagu caweeyo amabase meheradaha shaahana la faaruqiyo, iyo weliba qodobo kale. Balse taasi may dhicin. Kaliya amaradaasi ay guddigu soo saartay waxaa zir rasmiya uga hirgalay oo keliya goobaha waxbarashada ee la xidhay. Halkani waa bartamaha magaalada Hargeysa. Sida aad arkaysaan, mabayshiinuba ay qabanayso waxa isqabatay il yarta. Ma jirta meel la kala maraya, dadkani suuqa maraya ma jira mid digto namabase taxadar samaynaya, dhammaantoodba sidii hore ay u dhaqmi jireen ayay u dhaqmayaan. Kuwani iyagu waa qaar ka mida kolayada amabase goobaha loogu talagalay in lagu cuno qaadka lagana iibsado, oo dhowaanay xukuumadda Soomaaliland sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto. Haba yaraatee wax tallaabo ah lagama qaadin, way furan yihiin waana lagu xoonsan yahay iyadoo markaasi laga gadanayo qaadka. Sidoo kale kuwanina waa qaar ka mid a meheradaha waaweyn ee laga qaxwayo si amabase laga shaaheeyo ee ku yaala magaalada Hargeysa. Sida aad u jeedaan, waxay la ceeryoonsan yihiin dad kala duwan oo isugu yimid goobtan. Kuwani maaha kuwa wajiyadooda laga dheehanayo in ay jirto xaalad adagi. Sidii hore ay wada fadhiisan jireen ayay u wada fadhiyaan, dhammaantood fadhigoodana way ku qanacsan yihiin. Waxaa xusid mudan in caalamka markii shacabkoodii maqli waayeen ay ku soo daayeen magaalooyinka xayawaano libaaxyo iyo shabeelo si dadku guryahooda u aaminaan una joogaan. Qaar way ka suuro galeen waa laga suuro geliyey, laakiin sida badan dadku umay bislaan inay goobihii lagu kulmayay ku kala tagaan, waayo way isxiisanayaan, way isku imanayaan. Sida dugsiyada iminka loo fasaxay oo kale umay qaadan dadku warka muqaaxyaha, way isku imanayaan. Jaadkiina dadkii may diin, wacyigelin badan bay u baahan yihiin in laga wacyigeliyo oo inay iskugu iman. Taasi waa mid. Tan kale suuqyada shaleetola hal meel baan arko askari ay timid, meel labad maanan aragnay. Suuqoona joognaa, waan wareegnaa, waan la ka waranaynaa wixii ku soo kordhay iyo wixii jiraba.